بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى دي سلام يا دمانتين ميل كستوك وشوكتان بها. قوذي يدي بدبا كلي waxaan halkan soo galay arin aan arkayay ilaa garabta ayaan halkan soo galay. Oo arrintaasina ahayn waxayn aan macquul ahayn ama qofku inuu ka fikiro oo caqliga saliimkii aanu wax xumaana inay ku tahay aan ku tusi karin. waxaan arkay sawir cabdiraxmaan cirro oo salaamaya muuse oo markuu salaamaya ku foorsaday muusena fadhiyey oo aada loo soo dhigayey facebookyada baraha bulshada. qaaday horsacidii qaaday waxay ahayd sheegaan waxay qaaday weliba fayanka madaxweynaha ayaa qaaday, hase ahaatee waxa dee ceeb ahoo meesha ku jiray may jirin. cabdiraxmaan wuxuu soo galay munaasibada oo la fadhiyo soo galay sida dhaqankeenu yahay ama caadadeenu tahay. qofka soo galaa dadka uu kasoo horreeyay fadhiya wuu salaamaa, salaanta saf ku kaga soo qabtay uu soo wada salaamay. markuu musabiixi salaamayey waa qof taagan iyo qof fadhiya, waa qasab, waa ku foorsan dadka markaa salaamaysa. muuse keliya ma aha, dadko dhan saasuu soo salaamay. ayaa sawirkiisii dad sheegaantii ay u soo dhiibteen weliba dadkii mucaaradka ahaa, waxba la isuma qarinaya ama cirro beeshiisa loo soo dhiibtay. ilaa galabta waxaa facebookyada soo dhigayay beesha cirro. waxay igu noqotay wax la yaabay igu noqotay arrintaas. iyaga facebookyada soo dhigdhigayay iyaga ayaa weliba caayi wax laga yaabo oo aada looga xishoo. maxaad sheegaan iskaga celinaysaa? sawir yaray kusoo hordhigtay baad musharaxaagii naf iyo maal baad u huraysay, aad adiga facebooka soo dhigaysa aad ka caayisaa. maxaad sheegaan iskaga celinaysaa? ade xaqiiqadaan isku sheegno, xaqiiqdan isku sheega waa waajib, si cadna waa loo wada hadlaya. sawir yaroo laba qof oo salaamaya a lagu soo diray oo ayay reer wadani oo dhammi qaateen weliba cirro beeshiisu ay leeyihiin, waxaan qofkan inaga bedela. bal sida yar ee wax lagu gashanayaa intay mudan tahay horte ed weliba leedahay, haddana jeegaan baan iska celinaynaa. caqligaagu inuu fikiro ayaa loo baahan yahay. sawir yaroo lagu dhiibtay aad markiiba public intaa soo dhigteen baad tahay cirro bedeluhu miro soo gurteen. war muusa biixi
oo intaas oo dhibaato soo gasooga aan ku digle ah ayay reerkooda sacabada sidaa ugu sida oo aanay saxar yar inuu ku tuulo ogoleyn. Aadna ceerro oo ehlu salaada oon bili aadan waxbuu sheeganahayn ayaad mar walba xumaantiisa inta lagu soo wax yar lagu soo hordhigaad adiga xumaan yacni meel walba kusoo dhigaysaa. Inaan xaqiiqda isku sheegna weeyaan ilaa galabta waan arkay weliba waa dad badan oo daaniga igu jira oo reerkaabay ahaayeen waxaas urbigay waa waxaad looga xumaado bal markaad habeenii oran si cisho ka caydaan facebookyada jeegaantu idiin soo dhiibtay idina halkaa bedelu kasoo gurtaan wardaynin aan cisho ahayno soomaaliland ayaanu idinka qaadanaynaa ma jiro runtiin isku sheeginaa intiinana idinkaa bahadila waxaanu xaqiiqda isugu sheegi weyne cisha munaasibadu yimid munaasibadu la fadhiya buu yimid dhaqankee iyo diineenba waa sax qofka socda safka fadhiya uu salaamaa salaantii sawir yar oo laga qaaday markii uu muuse bixi marayay u salaamay ayaa la yaacdeen oo markaasaad tidhaahdeen war waa nacas bedeluu bedeluu mina soo gurteen haddaba marka sidaa tahay dee jeegaan laiskama celinayo sawir lagu dhiibtay baad musharaxaagi dhulka ku jiidisaad leedahay bedeluu iyo waa nacas aad leedahay iyo waa la bahdilay baad leedahay arrin maadeereyaal waxaan yaree markaa aragtaan aan la wadayaa casaan ee aydaan maskaxdaba ka fikirahayn dee maadeereyaal iska daaya xaqiiqda aynu isku sheegno waxa weeyaan dad baa lays hayaa ficil bay bahashi maraysaa markaad adigu isku soo noqoto balka waran ee jeegaan halkaa kaa daawataado musharaxaagii dhulka jiidaya maxay habra u jiidi weyday muuse oo boqol godobood weliba dhexdooda ka galay oo soomaaliland oo dhan ka galay ayay gacmaha saagu sideena ka ilaalinaya saxar yar inuu ku duulo weliba aduu ma bilaa ficil baa tahay adna cishoon salaadi ka tegin oo aan bili aadmi xaq bili aadmi wax idigu sheeganahayn oon xumaan u sheeganahayn ayaad rabtaa inaad weliba u bahdisho jeegaanta ood hortooda ku caydo mar walba oo waxaad loola yaab xoyo ummaddu ee way isqabataa maskaxdeeda ayay ka fikirtaa ayay iska qabataa habar yuris ma muxaafid baa ma mucaarid baa ma jeegaan baa ma giraan baa bal isweydiiya anagoonu yaabanay bee ilaa maanta mid walba luuqaan u gelayn kulahaa hore imika meed waalantay ninkan aad me maanu cishahay ninkan aad caaysaa inaadeerka muu musharaxaa musharaxaad watay maanu hayn ummadda kale qof caayayo kuma arkaysid kuwii jeegaanta laftigoodaa sawirka intay soo dhigaan ka xishooda inay caayaan waxaan leeyahay haddaba wax kasta yaan laydiin dhiibin waxaa qoraysaanna iska hubiya waxaa laydiin dhiibtay iska hubiya hadafkeenu meel buu ku jihaysan yahay boqol jiha ayaa u kala jeedaan anuna falantiin iyo kalama garanayo in laydiin duceeyaa waajiba waxa weeyaan waxaan ilmaada reyaal aada idinku tadaaraya
war naf iyo maalba ereen ula garab taagna. Dahabruun saas kaga tagtay iyadu haddaanay doonahayn xaqiqadiin isku sheegin, laakiin maalin walba in inta facebooka soo dhigaysaa baa habruunis noqoto. Waa magac xumo aad iyo aada u weyn, waa gudnimo wallaahi. In badan baan xishoonay oonu aamusnayn oonu aamusnayn oonu waxaasu midhin arkayna. Ilaa galabta ugu dambeysa waa arkaysan, ilaa galabta imise qof oo reerka ah ayaa soo dhigayay ciri bedelu ciri bedelu. Markaa idinku ma jeegaanti ciriridiisaa noqoteen, mise jeegaantaa u shaqaysaan? Sawir yaroo jeegaani qaaday xaq baa uu lahaa cirku inuu soo wada salaamo mar hadduu soo galay munaasibada iyadoo la fadhiyo. Waana dhaqan qof kastaana uu salaami lahaa dadka fadhiya markuu soo galo. Sawirkiibaa idinkii ceeb u turjunteen. Ay jeegaantu ku xishootay inay ceeb u turjunto. Maaha sidaas wax laydinka filaya iyo waxa laydinka sugaya toona maaha. Intaan maxaan xusin inta anigay ku jirto kaliyaaba ilaa 7 qof aan ku arkay soo dhigay, oo 7 qof reerka weliba ahaayeen oo luu qof kulan weliba dib ugu iyaga waaninayay. Ka hadaba waxaan leeyahay degdeg ha la iska daayo, degdeg ha la iska daayo, oo waxa wax kuu dhimaya ha la iska daayo, oo waxa ficilkaaga dilaya ha la iska daayo. Oo waxa madaxdaada xiniyaha ka saaraya ha la iska daayo. Oo ninkaaga raga waxaad dhulka ku jiidaysa eed adigu u baabiinaysa ha la iska daayo. Waxa weeyaan kuwa hadda soo qoray cirro xisbi ha laga qaadaba waa reerka. Waxaan wax kalaba kooran kuwa imika halkaa igu soo qorayaan garanayaabe adeer cirro xisbina laga qaadi maayo mid nin kale oon kaa qaadanaynaana maba jiro. Runbaan kuu sheegina ama kaaga dhufaan ama xiniyaha ka saar ama jeegaan soo qaad hadaba. Waxaan leeyahay haweenka hadalkiis kusii dheeraamaayo, waxaan leeyahay ha la joojiyo guddoomiyaha xisbiga iyo facebookda laga caayo dadka reer wadani weliba soo dhigaya. Ha la joojiyo baan leeyahay arrintaas, oo yaani dib u dhici. Waa dhaqan xun, waa inuuna casnimo. Waxa weeyaan wax aad iyo aada loogu xumaado. Inta aan cidiba soo gaarin dee waxa weeyaan adig inagiiba bahadilina marka saa tahay inagiibaa xiniyaha ka saarina. Markaad maanta kaad wadatay xiniyaha ka saarto mid kalood keentana saas umaad uga saaraysaa. Intaan jeegaaniba kusoo gaarin adigaaba ka sii saaraya. Markaa waxaan leeyahay arrintaas hala joojiyo. Cabdiraxmaan waan garab taaganahay, naf iyo maalba waa u huraynaa. Waxaan leeyahay wixii maanta ka dambeeya ha laga digtoonaada arrintaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamayaa walaalkay. Waa ku maqlayaa inaga xnuul, aad baa ku maqlayaa. Arrintu tobigan uu kaa yar horeeyey hadeer warartii aad soo gashay wax saasnahay waana ay ahayd
ايه معارض اه او حزبك وطنيا او ايه حضنا او تشيغان تيدا ايه او يجي لفت جودي لوسو ادك سدين الجدوبيه حزبك بابليك انت صورتك كده لعيان ايان لها تاكد التونادة او وانا دي دي انا ودني إذا أنا قلت لك أصلاً وش على ولي والديار بان هاي تصوار وحقيق احترام انه قام بدي هاي وانا تاجر انه عرفتي سيف فكر كيسه لكن احب بدك شتا عبد الحكيم خصيان هان وحويه والله بقض بيبي نقطه مدري السومال الان واحد كلفه يعني كيكين يا كوليرك هذا الكا ويعني تشركي سومالي الان وحويه اسكو بدل لبا تشركي هالها اسكو بدل لبا اسكو بدل تشد كلول ايه وجودها كلول يتشد دحن هاي سو دبد كد حمورس يعني تشد هلك جودها كلول يتشد دبد كقبوب مغرط مركا ويك يعني دسك واحد اسكو بدل لبا قطبي او or unta very conservative especially مثلا كلمة اللي conservative وحوية متشددين معارضين أيام مثل صوب حي أو أرنتو ده آدي فقعتي سيوف يعني ما كان وكل سالي لا يهني مك واحد دوني يعني مثلا سحل الله هلا situation كده كتشيرة ما أعرف كلا يعني شيغان ما أعرف كلا يعني مثلا عدنا واحد دوني تودن بأم وقتها يسد دولة عصوب لغوص أساس لها واتن ده اللي سبيبه الدربابة دولة عصوب لغوص واقد دي بدا مركها والا ضدك الشعوب تلفتو دي معارض كها هلايا من ضد بدن بقى صور دوفي عبد الحكيم وذي الكي سي غرش صو قال لك الصو حكو صو بحشان كل دولار بكو صو بحط قال كنت تمن عشو لا تمن عشر تمن عشر سمين لين شو يقول نقضي تي ايس بدل سميان دل كودي بلا في الدريين نباتوين بدن بقى لقى السمين كوربشن بدن بقى لكيري dalkii iminka wax noqotay okay waa ciro wala taageere wadani wala taageere laakiin iminka wadani wax ka weyn baa yimid waxa ka yimid iminka wadani kafal سعيد kafal guud baa yimid iminka dowlad سعيد وانت ريسان ان waxan soo kordhama waxa yimid taas waa halkeeda iyaduna waa waji ee laakiin waxan ka hadlaya jeegaanto hadii ay inaga ino soo marto madaxdi xisbiga تاس لقى اللي مايو والصور يرو يجو ينو صوت لين إن جا عن البوبليك دقنا إنه كقول نعيش بدل ويعيش ولا بهدلية وانا تجي لحسن يوحاس وحاس وحلا قال كريو تاس ما هو عن تردار كده أدرس كأنا الخبين على قد تردار وطام وين المعارض ما ذو حي تاي مرة وبموتنا تاوا والله وكو سحسنت هاي وانا تكون ما حسنت انا وكو تاجرية تاروا تاروا اوكي في عنت هاي لكن مدبات شفتان كل شيء الشعب في سومالا والله القوام بيقاتين خاصة هندسك دبت تشوقي ودك كفوقا دلكو دي مودي دلك بدن اي ودلك دي ميوح مودي سومالا انت قاع ما يسوي لها هيستي وحالك سومالا انت وافطوبا وعد وافطوبا مالكا واحد دوني ان رمت تلابك قادان الشرعية او نظامية او سيدة دلك الشعوب تعالم كو اوكالي او دحوق دلك الدولة dadka nimanka gudaha ku jira cabdigal ee anagu waxa jirta mid baa jirta ka hadlo facebook ka hadla amba ka magaca fikirkiisa dhiibta isla markii askari baa imaanaysa soo xidhisa waxaan dadka muwaadiniinta Soomaaliya imika qof kasta oo gurigiisa ka soo hadlaya dibadda jooga oo xaaladda imika dalkii cirka geeyay oo imika ku dhawaa kan face cala maanta afkiisa ka qari lahaa dalku wuxuu ku jira jawi dagaal 49 وانا راح اقرا كرم يا جماعه وقرت وكانت شوي تذكر البتشوق ويسوع ابابلنا يا الى دلكي مقراس يعني حوك السعوديه سيدي التسعيد مكان حقيقه مو ان ارنتا كاغا ورمو ان ان حاجه شيغانتا يو وحي بتشوكسن كرتو يو وحي لو بدلي كران حقيقه كاغا شيغو ها وحويا قفكو مركو اركو اومد اسكو دوبن ايو بقلا ودي بتشوكسدا شيغان وحي درستي بيلها سومالان وحي درستي هذا المانطا اي صو صارين وضيال او اي ليهين باشي يضوائين حقي ذي هشو وحي اكت هاي اني هيلي كرتو وقول قف او غير كان لفت يوضا كبدا او شن ميلوشي ترايدكو قبطا او يرا هذا حقي يجي بورو هاي سنة يوضا يشبيني وارن تاوا صح وارن سببتا ماركو نينكو اوغي هاي انو ميل شطورة كاسو قلي كرو حقيق وحويا وحويا سكاكا ما كاترين ايو وارن
haddii ay jeegaantu arkayso beel waliba inay isku duuban tahay oon cid kastoo lacag loo soo adeegsado aan la kala furi karin oo mabdaoodu hal mid yahay, dib bay u fadhiisanaysaa xaqa ummadana halkaasay iska dhigi lahayd. waa run inaadana waa run ku hadalno ilaa beel kastaaba ay dib iskugu noqoto oo iyadu ay noqoto hal mid beel aan loo soo diri karin nin laalishqaata ah, beel aan la kala xadi karin oo shilima lagu kala kaxaysan karin oo xaqoodii wada doonaysa markay arkaan jeegaanta waa laga adkaan karaa, waxbana ma sheegayso qof beel kastaana marka xaqeedii wa helita. Laakiin inta Siciid oo beeluhu ay jeegaantu hadday maanta soo dhaqaaqdo aniga beeshaydii ay intay doonto ka kaxaysan karto iga soo horjeesta, ay beel walba intay doonto ka kaxaysan karto, intay fursada haysatay dariiqa haysato, way adag tahay sida la iskaga celi karaa. Way adag tahay, waa runta. Wallaahi hadalkaa sheegtay aadan waa sidaheed baa u dhigtay, waana run jirta, waana waaqac jira. Horta haddaan yani ilaahay laga baqo oo magaransaa waxa weeye niman kale waxay cunsiinayaan cashuurtii dalka Soomaaliland bay ku burburinayaan beelihii Soomaaliland. Laakiin maanta way ka duwantay tii, maanta way ka duwantay tii, tii way ka duwantay. U fiirso iminka 2:45 habeenbi ayay maanta joogtay qolada jeegaantu. Maxaa imisa albaabba ku soo furay beelihii Soomaaliland oo shiraya? Ciidankii qaranka labo isku bedelay, dowlad lagu soo dul dhawaaqay, dagaal ba'an oo magaalada ka dhaxay ciidanka qaranka ciidanka kala shakiyo oo heer gaaray inay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi tagaan oo ciidanka kala dejiyaan. Waxa kalifay waxa weeyaan dulumaadka markay arkeen dalka ka jira. Bal u fiirso mid baan kuu sheegay iminka, ma dhaweed maskaxda ku dhacday aniga oo guriga soo gelaya waxyaalaha ku dhacay. Raggan badanaa hadlaya ee u hadlaya hadday noqdaan salaatiin, hadday noqdaan axsaab mucaarase fes cale walaabe, u fiirsada cajeeladahooda markaad hadlayaan waxyaalihii hore waxay ila mid yihiin ay noqdeen markay lacag waayaanna ummadiiy waxay ku musanaabayaan haddaan reer habeen nahay. Marka xoogaa lacag in la siiyana u fiirso adigu cajeeladahoodii, nin kasta oo siyaasiya gal cajeeladiisa dibuba waxaa ka soo baxaya ninkaas inuu yahay nin caado qaata, waa fadla lacagta kuu jirta kuma filan ku shuba lacagta ayuun bay ila mid yihiin, hadduu Suudaan yahay hadduu mas-uul yahayba. Marka waxa weeye marka sidaa aragnay xawliga saa ku socdo waxa noo dhaanta annaka burburka Soomaaliland ba noo dhaanta. Haddaanu maanta hay nin habeen Yuunis Cabdi Xaji saa halka waxaan ka cadeynaya anigu ima matros inay xilsiqani iyo Suudaanka guud already waa laga saaray sheeshadii. Siciido halkaas runta markaan kaala hadlo beelaha aad sheegaanta ahayn way ka siman yihiin cidda gumaysay markaan kuu sheego ee gunta ka dhigtay ee xaqooda aastay. Kow waa salaadiinta, laba hadda eegu waa intii birmageedid ahayd, laba waa ganacsatadoodii tijaartahay, saddex waa culimadoodii waaweynay. Markaynu xaqiiqda ka hadlay iyo siyaasiga, waxa weeyaan culimadu weli ma arkaysid culimada waaweyn ee dalka cid ka hadlaysa xukuumadda oo leh xaqdashada ummadda ka daaya. Nin kasta oo culimadii wuxuu u hadli leeyahay 10 iskuul oo bareefada oo uu carabta kasoo dawarsaduu kaga soo qaatay in ummadda wax lagu qabtay ayuu dollar ka dhigtay oo dhulkana xukuumaddu siisay. Ma hadli karo sultaankii baa yimid. Sultaankii beeshii uu ka socday ee uu sultaanka ahaa sidaynu ku naqaanay wax uma damqanayo, wuxuu ku socdaa inuu guri helo sanad walbana sultaan walba waxaa la siiya hal gaari oo laangarus leh. Waxay eriyadaan inay dhul badan helaan iyo inay guryo badan helaan. Maalintii beeshoodu yar kacsan tahay ay dhaqdhaqaaqdo ayaabay ku helaan mashruuc oo waaba u tan iyaga. Waa markay runta ka hadlayna, la mid maaha beesha jeegaanta. Waa iyagu jeegaantu xaraan bay ku dheregto
waxay bay cunaysay maanta inay ku fadhin. waxaan ku sheegayaa gabadha laga qabo jeeganta sciido mtina tamaan qabo oo kale waxay la mabdata waxay haysataa mabdii jeeganta weligeedna bedel ma bedelayso bedeli mayso bedeli anaa arkay anaa ba arkay anaa arkay alaama indhahay ku arkay si kastaba talada salaadiinta inu halkaa iska dhigno siyaasiga siyaasiyiinteenu inu halkaa iska dhigno oo aynu dadku si dhaba u tashadaan ayagaa wax lagu bedeli kara. Waa runa cabdixakiim, inta su-aal ma ku weydiiyey adiga? Haa, su-aashaan lagu boqol jeer naftayna waan weydiiyey maalintii. Aya dalku iminka xaaladdan ku jiro ma u eegtay dal hadday jeegaantoodu sii joogto inuu dal noqonayo oo doorasho dambe xalaal laga helayo? Waan ogol ciyaalkii axmed dhagax sidaa muglaansa loo toogtay. Su-aal dhamaystay. xaraantii axmed dhagax ciyaalkii ku sameeyeen ee kaararkii ku codeeyeen xaqsoore ee laga helay doo xargeysyada guban ya ayay tabta filinkii bay ku sameen tii doorashadii ugu weyneed ee soomaaliya ummadda u dhexeysa 13 beelood ee ka jiray. May kula tahay adiga cabdixakiin haan in nimankanu kasoo food hayaan wax lalaha cadaalad iyo nidaam iyo muqnaas? May kula tahay hadda dadku gorbajoogina 95 gorbajoogi 95 somaliland iminka waqtigan xaadirka markii aan la kaashanay aan taqriir aan sameynay baaris iyo investigation sameynay aan taqriir aan sameynay aan wax kastaba sameynay aan baaris badan sameynay 95 waxay ku xukumeen soomaaliya inay u baahan yihiin dagaal sokeyn la garido si kale farsamayso. Okay, Siciidow yar aan halkaa kaaga waxa dabkuna waga sii dhacayaa laakiin waa soo gaabinayaa. Sidan hadday ku sii socoto dalkani kama badbaadi karo burbur. Hadday qaranimada Soomaaliland tahay iyo hadday wada dhalashada beelaha Soomaaliland tahay, intaba waxaan hubaa in ay gacanta jeegaanta ku burbureyso. Dad cadaalad waa sida cawsha kaliya. Marka xaqiiqda hadii la doono, cadaalad darrada waxa ay ka waa waxa ka keena burburka dalalka oo dhan caalamka maaha Soomaaliland. Ha, maalin walba waxa sii kordha nacaybka jeegaanta iyo dadka oo cadaalad darro ka sii cabanaya iyo dulmigii oo ay jeegaanta ka sii wado oo dad xaaraan bartay oo ummad xaqeedii bartay weeyaan. Ma dhici karta inay xagga wanaagga kusoo noqdaan iyo cadaaladda taa horta iyada hakama fili marka dagaal sokeyaal loo qaatay marka walaal kala baxo cidda awoodda badan la arko marka ta ay u socotana waxay ku dhacaysaa in cadaalad darradaasi keenta isku dhac beelaha dhexdooda. Maantadanba waxaan maqlayay nin baa la xiday, awood weyne lagu xiday, adaaba ka hadlay. Waxa xiday maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin baa xiday amray, ma garatay wuxuu u shaqeynayaa isku qabsadeen xarkiisii kebelka dhulka mari jiray. Kadib waxaa ninkaa la yidhi xarkuu jarjaray. Markuu xarkaha jarjaray mala jirto dhulkii dhulbay isku hayeen. Sidaa awgeed ina Kaahin baa amar soo bixiyey oo boliiska soo siiyey ininkaa la xiro. Dabada ku sii hayey inuu beelaha dhinac waxa weyaan beelaha inuu isku dhuftu rabay, laakiin dadkii imika taa way ka ilbaxeen in waxay istaagtay Maxamed Kaahin oo inaa Siciid iyo xagga laga soo wareegay. Marka arrintaasi sidaasay hortahayd, waxaana inaan kaa xilin keligiina mahay golaha deegaanka iyo waxa meesha isku hayahaye kabelkii. Marka arrintaas wallaahi meel adag bay maraysaa. Iminka un baana soo shaacbaxday maanta mudaharaad ba ka dhacay awood weyne buuq baa dhashay gobolada Togdheer oo dhan waxa la kabelkaasuna soo maray ma soo mari maayo dadkii shacabka dadkii deganaa gobolka Togdheer. Siciidow, shacbigan Soomaaliland iyo beelaha kale Soomaaliland jeegaantaani cadaalad darrana ma rabaan, dulmina ma rabaan. Waxay doonayaan waa xaqoodii oo ay weliba hadii habeen leeyihiin war cadaalad iyo sinaan dalka ma ku wada dhaqanna. Waa laga diiday, waa la iska indhatiray. Taasina waxay keenaysaa burbur ka filo.
marka bahalkaa dhuudhu agaha intab kaaga dhacay waan idinku soo yaba qoraya والله ayar. Asalaamu calaykum. واي ألف سلامة اي واي اي الله الله يسعدك سلام الله عليكم. يسعدك الله